afar askari oo ka tirsan ciidanka dalka Suudaan ayaa ku dhintay halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka dhacay xuduudda u dhaxaysa wadamada Suudaan iyo Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdullaahi Xamduug ayaa waxa uu sheegay isla markaasina si toos ah uga warbixiyay ama uu warbixin ka soo saaray dagaalka ciidamada Suudaan iyo kuwa Ethiopia ku dhex maray xadka labada dal, iyadoo ciidamada Itoobiyaanka ay garab siinayeen kooxa Maleeshiyaad ah oo iyagu lagu tilmaamay inay yihiin amxaaro. Mudane Xamduug ayaa waxa uu sheegay in fiidkii talaadada lasoo dhaafay weerar gaadmo ah lagu qaaday ciidanka Suudaan oo kasoo laabtay howlgal dhanka shaqo ilaalinta ee dhanka xuduudka, isla markaasina kormeer ka sameynaya xadka labada dal, iyagoo markaasi ku sugan goobta lagu magacaabo Jabal oo ku taala gudaha dalka Suudaan. Weerarka ayaa waxa geystay ciidamada Itoobiya ay u helinayaan Maleeshiyaad ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana ka dhashay khasaaro naf iyo qalab hantiyeed leh. Waxa uu sidoo kale salaan u diray kuwii ku shahiiday islamarkaasna naftooda kuwa ay difaaca dalka Suudaan, waxaana uu u rajeeyey kabasho iyo caafimaad sare ah in ay si dhaqso leh uga soo kacaan dhaawacyadii ay ku gaadheen difaaca dalkooda, ayaa lagu yiri warmurtiyeedkaasi kasoo baxay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha golaha wasiirada ee Suudaan ayaa waxay adkeeyeen taageerada iyo weliba sidoo kale garab istaagga ay u hayaan ciidamada qaranka si ay u xiraan meelaha bannaan ula leeyahay ano ilaaliyaan dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ra'iisul wasaaraha. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaan haba yaraatee wax waraa kasoo saarin arrintani, khilaafaadkeedu haatan u gubka yihiin islamarkaasna ay cusub yihiin. Suudaan ayaa waxay marti gelinaysaa qaxunti badan oo iyagu ka huleelay islamarkaasna ka cararay xiisadaha dhanka colaadada ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray oo haatan u muuqda mid lagu kala baxay islamarkaasina laga tuturoonaaday kooxii iska caabinta ee Tigrayga. Sidoo kale Suudaan waxaa iminka hogaaminaysaa urur goboleedka Igaad, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay haatan u dirtay dacwad ku aadan dhiggeeda Kenya, taasi oo la filayo in 20-ka bisha aynu ku guda jirno uu ka dhaco magaalada caasimadda oo ah dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo lagu falanqayn doono xiisadaha culusub ee kasoo cusboonaaday mantiqada Geeska Afrika. Xiisadda Tigrayga ayaa ka mid ah sidoo kale xiisadaha diiradda lagu saarayo tan u dhexaysa Suudaan iyo weliba sidoo kale Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya.